السلام عليكم غدر استاذ ياسر استاذ هل سيجوا سي هذا الكلوب جاسي ميكروفون ماشي مالي عارف يعني نادي اللي يسوي الواد ما مغلي الرجال قال جوا هذا الكي بقرانا يا علماء الدين كي يزاد شرفت لك ساك وحى موضة البرنامج الشركة أنا نسوني ما أنا ماشي هاد الجنيه اللي نسوني نسوي وأمر هنا ونجين وربحنا وشركة أنتي لسه عطية أنتي أنا لسه عم بملها وصام مريت يا دباتوين كي كوري من عن السوشيجنا وأمرك الله بعد المرحلة ده نهدى عن شوبنا واحد اللي يسجبها يعني عن السوشيجنا وأمرك الصدح هذا واحد حبنت كل يدهين شركة شرعية هان هنا نسوا آخر ما يدنا يدي شيء وغريو أحد يقوم يلقاك صدح ده عري موضة يعني ما أنت يقولون سلامتك سكو مركب وهو الرئيسة شركاني وشنديسو وهاي هاي حاجة يا حاجة دولتكم الجاركة هي شعب الصومالي أنت سمعت علىها وحي كلم منا قد صعد كي نرد عرتا إلا دم يستوي بدك كلم منا بولدي كلم منا نوع هاي نب دمشي سنتي كلم منا إلا غدا ما يستوي أيانا نو iyo intiinan samayn jacalaha inta kale Soomaalida oo shirkan Allah qabtoon dawladda kumelgaarka ayaana qarquub shirki dawladaha iyaga madaxweynayaashoodu ku yeesheen ka codsatay in shir dhammaystiraba qabto dawladda oo qorashay in ciiso u dhigo madaxweynihii hore ee Kenya عرب موي عبدالنا مدخوينا عصبو سيو ودو كباك صوابتا عنو عدساني اننا وحايا هاي بلوغي عرتايا تشوبتيني عدكدو عايساني انتي نبادنو عادنو عايز اخوليس وحكاقة باتين حتى بلوغ في عمبوها لكن دم يستر اياهو دي مرايو بولادا دالك وردن ها هاتو dadka siyaasadda ku jira ama hoggaamiyayaasha la baxay ha ahaato
inta waxba ka dhimana wixii dhimana markay la dhameystiro ayay ahay markana nagu Soomaali hadaan nahay inta sana jiclaha oo sidaa u arkayni in kala qosho kale oo qoshahaas ka soo horjeeda wadatay qoshahaas kale inta wadatay waxay rabtay dowladnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay ee muddada 10 sano carta ka hor burbursanayd ee la waayay halkeedii inay ku noqoto ceelka laga soo saaray ku noqoto geed dheer iyo geed hoosana waxay u fuushay inaan marnaba dib u heshiisiin Soomaaliyeed mar kastoo la isku dayana in la xagal daaciyo taasoo aad ka warqabtaan carta ka hor 13 shir inta la qabtay 13 shirba inay fashileen ujeeddaduna ay ahayd Soomaalidu markii hadba inta la fashiliyo ay heshiin weydo ha la yiraahdo marka loo taliyo ha la qaybtaybo labadaa ujeeddo iska soo horjeeda ayaa shirkankan ku tartamaysa sida binu aadamkaba khayrka iyo sharta shaydaanka iyo malaa'igtu ugu tartamaan ayay ugu tartamay eldoreed waa tii lagu bilaabay mar hadda 2 sano oo dhowdhow laga joogo ma aqaan boqorada rag badan haddii halkaas ka joogeen kolleyba laakiin waa tii halkaa lagu bilaabay dowladdu ku meel gaarkaasay u dhammayd marka aniga laga reebo madaxdeeda waa naga soo diray waxaa shaqo laga dhigtay oo qoladii ka soo horjeeday midnimada Soomaaliyeed shaqo ka dhigatay bal markii hore TNG waxa la yiraahdo dowladda ku meel gaarka meesha in lagu baabiiyo ilaa iyada hadda calanka u taagan shirkiina iska daba wareego waa kii bilo qaatay bilo xataa in yaa wafdi yaa wafdi ahayn waa tii lagu doodayay bilo badan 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 madaxdii laftigeeda aan dirsanay waa taa inta wax loo akhriyo qur-aan ruwaadii baas loo akhriyay waa kuwa iska raacay wixii socday waxay socotaba ma maqlayaan miya waxay ahayd runtii mikrofoon in la keeno ama la soo ama qoladaas inay soo dhawaadaas axdi ku sheeg baa naloo dhigay axdiga aan ka hadlayo waa dastuurkii lagu dhaqmi lahaa oo dalku ku socon lahaa soomaaliya ma qorani waa naloo qoray wax allaale wixii